السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كنا وعن ونكسن داوضيال كسو دوادة قدبادة واركينة ودوركرون دولدة إتوبية أو أغراتي إن غرغار لغارسيو وقويجة إتوبية داد بدن أو شعب أو لغو ديلي غبولك والليغة دوغانك أرومية تي بي ألف أو شيكتي إن أي لووريكتي دول هرله أو كتيرسن ديغانك أحمارادة رئيس الوزراء إثيوبيا دكتور أبي أحمد أو شعبك وباقي إني إسكو دومني يود جر أي إسكا دفاع عن حقوق تي بي إل إف إرجع جارك مدوغة أفريقيا أو قبل سن قرمدة مدوغة جزك أفريقيا أو دلال دير وجوشرو سدي حل لغة جاري لها دلك إثيوبيا فرما هور دجالك كسر دو قوجة أو أسر دوان يو أديس أبابا daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aan idin ku soo tabin doono dawladda Itoobiya ayaa waxa ay fasaxday oo u fasaxday deegaanka Tigre in la gaarsiiyo caymaadikaasi oo maanta gawaaridu u horeysay ee dhaqaaqday gawaaridaas oo lagu qiyaasay 360 gaari oo xamuul ah kuwaasi oo gurmad degdeg ah gaarsiin doono ama ba ka yimidna dhanka qaramada midoobay ahana ween heshiiski ay maalayda ku dhawaaqday oo aha in dadkaasi la gaarsiiyo caawimaad bini aadinimo gobollada waqooyi ayaa inta badan waxa ka jiro tacadiyo ay inta badan ay geysteen ciidamada federaalka iyo kuwa TPLF iyaga oo dadka shacabka ee halkaasii ku nool ay inta badan ay la ildaran yihiin in ay dhibaato badan ay ka soo gaartay colaadi isla markaasina aysan haysanin wax quud ah oo halkaasii jira ay daawa intaba qaramada midoobay ayaa in badan waxa ay ku baaqday ama ay dadaal dheer ugu jirtay in dadkaasi la gaarsiiyo gurmad bini aadinimo maadaama ay u baahan yihiin dhibaato badan ay ka muuqato isla markaasina dadka ku nool xamaarada iyo waliba caanfarta iyo Tigre ay dhibaato badan ka soo gaartay ay saameyn badanna ku yeelatay colaadii ka jirtay dhulkaasi dad badan oo shacab ah oo lagu dilay deegaanka Walleega ee deegaanka Oromiya ama dhulka Oromada maalmihii u dambeeyay isku dhacyo ka socday dhulkaasi ayaa waxaa la soo sheegayaa in dad shacab ah ay ku dhinteen colaadii ka jirtay ama bataana ka socotay dhulka Oromiya dad badan oo shacab ah oo lagu dilay deegaanka Walleega ee dhulka Oromiya dagaal adag oo u dhaxeeyo ciidamada dowladda iyo jabhada Oromiya OLA ayaa todobaadkii u dambeeyay ka dhacay aagaasi kuwaasi oo la sheegayay in khasaare badan uu soo gaaray dadka shacabka ee loo kor dirirayo OLA ayaa in badan waxa ay sheegtay in dadka deegaanku iyaga ay taageersan yihiin isla markaasina ay dadka shacabka xita ay kala soo horjeedaan dagaal ee la dirirsan yihiin dawladda federaalka Itoobiya taasi oo keeni karta in dawladda federaalka ugu jawaabto in dadka shacabka dhibaato la gaarsiiyo jabhada OLA ayaa waxa ay inta badan ay ku faantaa in dadka shacabka ay si wada jir ah dagaalka uga qayb qaadanayaan isla markaasina ay si wada jir ee dagaalka si saf ballaaran ay u wada galayaan ayna la dirirsan yihiin kaliyey taliska waa sida hadalka ay u dhigeen ee Abi Ahmed TPLF oo sheegtay inay la wareegtay dul horle oo ka tirsan deegaanka Ahmaarada maalmihii u dambeeyay dulka Ahmaarada waxaa ka socday abaabul ciidan kaasi oo waliba u dhaxeeyay ciidamada Tigreega iyo waliba kuwa Ahmaarada xogaga Tigreega ayaa sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Minhal Mida ay ah xarunta Minzi Giza Midri ee gobolka Ahmaarada danka kale ciidamada dawladda ayaa iga laftood waxa ay sheegteen inay guulo waaweyn ay ka gaareen iyaga oo garabsanaya ciidamada Ahmaarada halkaasina ay ku laayeen ciidamo badan oo Tigre ah kuwaasi oo ku soo xad gudbay dhulka Ahmaarada oo inta badanba hadda ay xukunto TDF ta ciidamada dawladda ayaa danka kale waxa ay sheegeen in dhulka Canfarta ay deegaano hor leh ay ka qabsadeen kooxaha TPLF oo maalmihii u dambeeyay halkaas ku sugnaa waxa ayna sheegeen in deegaanka Uwamo iyo Kazagita ay iyaga mataqana ay la wareegeen horumar ballaaran ay ka gaareen dhanka dagaalka inta badan waxa uu dagaalka xoogiisa uga socdaa dhulka Canfarta iyo Ahmaarad inkastoo maalmihii u dambeeyay dagaal aad u sii xoogan uusan ka soconin dhanka Ahmaarada balse dagaalada ugu xun ayaa waayahani waxa ay ka socdeen xagga Oromiya iyo waliba dhanka Canfarta dagaalka ka socda dhanka Canfarta ayaa ilaa hadda la ismari la yahay
iyada oo waliba halkaas ay ciidamada ay lagu sii daad guranay furimaha hore ee dagaalka labada dhinacna inta badan ay guulo kala sheeganayaan inkasta oo dagaalka la arki karo ama la dareemi karo in ilaa hadda halkiisi hore uusan dhaafin una ku sugan yahay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo ugu baaqay shacabka inay si wada jir ah ay iska dhiciyaan kooxaha TDF ta ee duulanka ku soo qaaday dalkooda Abiy Ahmed ayaa waxa uu ka codsaday shacabka ama uu baaq ugu diray in ay dadka shacabka ay midowaan isla markaasina ay u midowaan jabhadan falaagada ee doonayso in ay burburiso guud ahaan dalka Itoobiya Ra'iisul Wasaare Ahmed ayaa tan iyo markii ay lagu soo dhawaaday Addis Ababa ama la qabsaday Design ayaa waxa uu noqday afayeenka dawladda isagoo mar walba qoraal soo dhigayo Twitterkiisa ama ka soo muuqanay telefishinada isagoo shacabka ugu baaqayo inay qoriyaha ay qaataan isla markaasina TPLF iska difaacaan marna ku soo qoriyo qoraal oo shacabkiisa ugu baaqayo inay si wada jir ah ay ula dagaalaan TPLF inta badan intii ay TPLF ay soo gaartay Design ayaa waxa dhahay in dad badan oo shacab oo tigray in dibaato loo geystay isla markaasina lagu xirxiray magaalada Addis Ababa ergeyga gaarka ee midowga Afrika u qaabilsan qaramada midowga u qaabilsan midowga Afrika ee geeska Afrika aan dhahe Obasanjo ayaa waxa uu dadaal dheer ugu jira in xal waaro laga gaaro colaadada ka jirta gudaha madalka Itoobiya Obasanjo ayaa labadii maalin ee u dambeeyay waxa uu ku sugan yahay gobolka Tigray isaga oo halkaasi wada hadal kala furay ama kala haajoonayo madaxda Tigray ugu horeeyay madaxweynaha Tigray ee uuna kala hadlay wariyaha Gidaaj Urida oo ah afayeenka TPLF halkaasina uu inta badan kala hadlayay in ay dagaalka ay kula jiraan dawladda inay soo afjaraan isla markaasina ay miiska wada hadalka ay imaadaan Obasanjo iyo wariyaha wufud kale oo caalamiye ayaa ku sugan maqale iyaga oo wariyaha kala hadlay madaxdaasi kana dhaadhicinayo in wixii tabasho ay qabaan inay qaarna iska ilowaan inta kalena ay miiska wada hadalka ay yimaadaan si halkaasi xal looga gaaro Obasanjo iyo wariyaha caalamka ayaa waxa ay ku dadaalayaan in xal waaro laga gaaro dagaalka ka socda Itoobiya Furimaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay ku soo dhawaadeen magaalada Addis Ababa markii loo eego halka markii hore dagaalka uu ka yimid kow markii hore markii aan fiirino wadada dheer ee mataqana ay ka imaaneyso maqale waxa ay soo marta Waldiya Bizay Kombalcho Kimizi Atay intaasina hadda waxa ku sugan ciidamada Tigrayga iyo waliba kuwa aan oramada ee OLA Shobi Robert waa magaaladii shalay ilaa iyo maanta uu dagaalka uu ka socday waxa ayna u dhawdahay Dibri Birhan oo qiyaastii 130 km u jirto magaalada caasimad waxa xaggaasi ka xigo waa Sheena oo inta badan la wada ogyahay inay daris la tahay ama ay u sii dhawdahay magaalada Addis Ababa kaasi oo ka garan karto dagaalka in inta badan aad loo soo riixayo ciidamada dawladda ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka inkastoo iyaga laftooda aan la dhayalsan karin sida ay iskaga difaacayaan ciidamada dhufayska ku jira ama weerarka ah ee doonayo inay soo weeraraan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa daawadayaal waxa intaasi naga dhan war wixii dalay dibad naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen intaan warkan mid ka xigo kulmadeed baynu nabad gal